kulanti wanaagsan daawad ee meel kasoo dunida aad ka joogaan halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga universal anigoo maxamed aadan terra ayaa warka idiin soo jeedinaya qodobada warka u doorka roon madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya cabdi maxamuud cumar ayaa waxa uu ka qaybgalay kulan qiimeynta waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay oo ka socday magaalada jigjiga guddoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirra ayaa waxa uu ku baaqay nabad una soo jeediyey gobollada awdal iyo sanaag madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka jubba cabdulaahi ismaaciil fartaag ayaa isaguna waxa uu ka degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada jigjiga wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda puntland xasan cismaan alloore ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada garoow waxa uu ka digay dagaal beeleed kasoo cusboonaaday degamo ka tirsan degmooyinka gobolka karkaar dalka bakistan ayaa caruur lagu xasuuqay dugsiga ay wax ku baranayeen dalka kenyana waxaa labada laysugu dhiftay 510 hay-ad oo aan dowli ahayn oo ay ku jiraan 15 lagu eedeeyey inay kaalmayaan argagixisada intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa haatanna warkii oo dhan madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya cabdi maxamuud cumar ayaa waxa uu ka qaybgalay kulanka qiimeynta waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulka deegaanka soomaalida etoobiya cabdi cumar ayaa warbixintaasi kasoo diray magaalada jigjiga kulankii qiimeynta ah ee waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay ee ka socday madasha kulannada ee qaryaanoodaan ayaa galay maalintiisii labaad iyadoo kulankan qiimeyntana uu ahaa mid uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayna ku helinayeen madaxweyne ku-xigeennada iyadoo sidoo kalena kulankan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee heer deegaan iyo sidoo kale maamulada gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka soomaalida etoobiya iyadoo kulankan qiimeynta ah ee waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafayna ee maamulada gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka soomaalida etoobiya lagu soo bandhigayey waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay ee mashaariicaha horumarineed ee dhinacyada waxbarashada caafimaadka biyaha beeraha xanaanada xoolaha ilaalinta deegaanka dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed iyadoo kulankan qiimeynta waxqabadkii lixdii biloodna guddoomiyaasha gobollada ee deegaanka soomaalida etoobiya ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay qorshayaasha horumarineed ee lixdii bilood ee lasoo dhaafay sidoo kalena ay soo bandhigayeen caqabadihii lagala kulmay waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay iyadoo dhegaysiga warbixintaasi kadibna madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar uu tilmaamay in looga baahan yahay maamulada gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka sii xoojinta qorshayaasha horumarineed iyo kamiradhalinta istaraatiijiyada horumarineed sidoo kalena ku booriyey in maamulada gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay muujiyaan ka gownaansho iyo sidii adeeg cadcadaan leh ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen waxaana kulankan qiimeynta ee lixdii bilood ee lasoo dhaafay ee ka socda madasha kulannada ee qaryaandhoodaan uu ahaa mid laysku qiimeyn iyo waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay oo maamulada gobollada degmooyinka iyo maamul magaalooyinku ay si cadcad u soo dhigayeen waxyaabihii u qabsoomay waxyaabihii aan u qabsoomin iyadoo sidoo kalena kulankan qiimeynta gashi looga dhiginayay qorshayaasha horumarineed sidoo kalena wax laga barto caqabadihii lagala kulmay lixdii bilood ee lasoo dhaafay si cadcadna loo taabaageliyo islamarkaana loogu diyaar garoobo qorshayaasha horumarineed ee lixda bilood ee soo socda guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro ayaa waxa uu baaq nabadeed ka soo jeediyey xurgufta gobollada awdal iyo sanaag warbixinna waxaa nooga diyaariyay arrintaasi cabdirashiid cabdiwahaab xuseen oo jooga hargeysa jaraa'id ayaa waxa uu guddoomiyuhu baaq ugu diray xurguf ka dhalatay suldaan abubakar cilmi weber oo isagu ka mid ah salaadiinta gobolka awdal oo sheegay inuu kasoo horjeestay xukuumadda somalilan iyo beelo shaqaaqa ku dhex martay gobolkaasi sanaag waxaana guddoomiyuhu xukuumadda ugu baaqay inay xabsiga ka sii dayso laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada degmada boorama waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed usoo jeediyo shacbiga reer awdal gaar ahaan degmada boorame waxaan dhowaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer awdal gaar ahaan magaalada boorame ahayd lafdhabarta tiirka nabadaynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee somalilan waxaan shacbiga ugaasyada salaadiinta culimada iyo dhallinyarada iyo haweenka reer boorame usoo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo shacbiga reer awdal
وشعب غير سومالي لاند هورانا وما نغن هذا رمى نغن ايان وحانا حين سومالي لاند وهي عبشوين يتبشوين اي هرغو سو تشيديين وضياشة قبلكو اي هدنا تاغن وان حكومة دوسيسا مدنان تا اي لاذا هاي ارنتاسي وحان حكومة دا سومالي لاند سو تشيدين ايا ان حيسد كتاغن هدا doorme in sidii Soomaaliland dhaqanka u ahayd lagu dhameeyo wada hadal kale la siiyo fursad iyo waqti waxa hukoomada kala soo jeedinaya in la sii daayo xurriyadooda loo soo celiyo labadii xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorme oo sharcigu siiyay xasaanad waxa kala soo jeedinaya Sultan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa u soo noqdo lana tala noqdo waxaan kale sidoo kale baaq nabadeed soo jeedinaya shacabiga wada dega gobolka Sanaag ee reer Soomaaliland beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ciirigaabo waxaan soo jeedinaya baaq nabadeed wixii naga dhintay waxaan ka tacsiidaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland ba waxaan soo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada abashaqada ka dhacday halkaas degmada Ciirigaabo in wada hadal iyo walaaltinimo lagu dhameeyo baaqan uu diray gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xaalada ay ka taagan yihiin gobollada Awdal iyo Sanaag Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen TV ga caalamiga Universal madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Firtaag ayaa waxa lagu soo dhaweeyay dhabaha dayuuradaha ee Wiilwaale magaalada Jigjiga Maxamed Axmed oo Jigjiga jooga ayaa warkan nooga soo diray wafdigan oo ka socday maamul goboleedka Jubaland Soomaaliya oo uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Jubaland Soomaaliya mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Firtaag ayaa waxa si heer sare ah gagada caalamiga ah ee Grand Wilwal International Airport ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ahna wasiirka xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga Marwo Sucaad Axmed Faarax iyo maareeyaha wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaaneedka Soomaalida ee Itoobiya mudane Axmed Maxamed Shukri soo dhaweyntaasi kadib mudane Firtaag oo qolka nasashada ee Grand Wilwal Airport kula hadlay warbaahinta deegaanka ayaa ka warbixiyay dareenkiisa farxadeed aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad dowladda Itoobiya guud ahaan gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya martiqaadkii sharafta badnaa ee noo fidiyay haddaanahay madaxa Jubaland anaguna aan ka ajiibnay aad baan uga mahadcelinayaa anagu haddaanahay reer Jubaland waxaan ku faraxsannahay imaasha halkaan aan nimid dowlad deegaankan oo inaga dhexeeya wax badan oo fara badan oo dhinac walba leh insha allahu tacaala aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo farxadda aad ugu soo dhaweyseen intaasi kadib ayaa waxaa wafdigan loo soo galbiyey gudaha magaalada Jigjiga iyadoo muddada uu wafdigan ku sugan yahay gudaha deegaanka uu xoogga saari doono sidii uu wax khibrad kororsan lahaa dowlad deegaaneedka Soomaalida ee Itoobiya wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee dowladda Puntland Xasan Cismaan Alloore oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa wuxuu ka degay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaanka ka tirsan degmooyinka gobol Karkaar Umar Maxamed Soomane ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Garoowe kadib shir jaraa'id degdeg ah oo galabta xarunta wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland ee magaalada Garoowe uu ku qabtay wasiirka wasaaraddaasi Xasan Cismaan Alloore ayaa waxa uu kaga waramay dagaal beeleedyo dib ugu soo cusboonaaday deegaanka hoostaga degmooyinka Rakaraaxo iyo Xumbeys oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland meelaha uu iminka dagaal beeleedka ka soconayo waxa la sheegay inay tahay inta u dhaxeysa deegaanada Urjir iyo Qodax isla markaana la sheegay inay tahay halka ay ka taagan tahay Saansaanta iyo dhilada colaadeed ee u dhaxeysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega wasiirka amniga Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa uu ugu baaqay banaxda maamulada goobaha dagaaladu ay ka socdaan inay isku dayaan sidii ay ku dhexgeli lahaayeen beelaha oo wadaaga ah ee dagaal beeleedka uu ka dhaxeeyo
dadka waayeelka oo masuulka oo dagaalkaas labada dhinaca oo jooga degmooyinkaas si degdega inay u joojiyaan. Aan dhiig damba ku daadan, aan dhib damba ka imaan. Dawladdu gacan adag bay ku qaban doontaa mas-uuliyiinta daawanaya dagaalka oo dhallinyarada gadaal ka soo riixaya 20 jir ilaa 30 jirka ah. Muddo badan baa dagaalkaanu socday, haddeerna markii ugu dambaysay go'aan baynu ka qaadannay. Go'aankaasna waxa weeye ma ahayn mid laydan qasbay idinkaa si unconditional ah ku yiri nabad baanu ku soo guuxnay. Hanala muxuu ahayto wixii noo dhexeeya ha naloo garnaqo, waa la soconaa. Markaad noqoteenba dagaalkii baa la bilaabay 3 wiig gudahood. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda uu dulqaadkii ka dhammaaday, isla markaana 24 saac ee soo socda la soo saari doono go'aano iyo tallaabooyin cadcad ah oo ku aadan qaabka looga hortegi karo joojinta dagaal beleedka ka soconaya deegaanka ka tirsan gobolka Karkar. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, way soo taabteen dulqaadka iyagii. Waxaan ka samayn doonaa xisaabtan dhab ah oo dadka waxa kan wada oo dhallinyarada hubka kale gedisan oo gumaadka oo dawladuhu ku dagaalamaan u dhiibaya oo aan muxuu ahayto kala dhex joogsanayn, kuwaasaan tilaabo ka qaadaynaa. Cid hub damba wadan doonta shuruuc baanu ka soo saarnay. Hub laguma wadan karo dalka gudihiisa. Dadku waa ognahay inay hub haystaan, laakiin guryahooda ha dhigteen. Dagaalna lama ogola qof intuu tuuta soo qaatay ama mari calasa ku dagaalamaya Puntland dhexdeeda. Hadalka wasiirka amniga ee ku aadan joojinta dagaal beleedkaasi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa muddo bil kadib markii wafuud matalaysay dhinacyada iminka dagaalka u dhexeeyo ay heshiis buuxa ku gaareen magaalada Garoowe, balse xilligan aan la ogeyn waxyaabaha dagaaladaasi dib u soo celiyay. Cumar Soomane, Universal TV, Garoowe. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa isaguna waxa uu hadal ka jeediyey kulan cilmiyeed diiniya oo ku saabsanaa dhibaatada dhex taalla qoysaska ama dhex marta oo ka furmay masaajid gaarhuda ee magaalada Garoowe. Cumar Maxamed Soomane iyo mar kale. Kulan cilmiyeedkan diiniga ah oo ka furmay xarunta masjidka Al-Huda magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa waxa uu ku saabsan yahay qaabka loo xalin karo dhibaha ka dhex dhaca qoyska marka loo eego diinteena suuban ee Islaamka. Waxaana kulan cilmiyeedkan diiniga soo qaban qaabisay muassasada dacwada iyo fidinta diinta Islaamka ee Al-Minhaj, iyadoo sanad walba marka la gaaro bishan oo kale la qabto. Maamulaha guud ee muassasada Al-Minhaj, Maxamed Cabdullaahi Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay xarunta masjidka Al-Huda ee magaalada Garoowe, ayaa ka warramay waxyaabaha nadwadan ay diiradda saari doonto. Taasoo ay ka soo qaybgalayaan culimmo tiro badan kana kala imaanaya oo gobollada Soomaaliya, iyagoo insha Allah ku daweyn doona bulshadu mawaadiic iyo ciwaano ay aad ugu baahan tahay. Mawduuca sanadkan loo doortayna uu yahay dhibaha qoyska iyo muuqaalada arrimaha bulshada, kuwooda saxanna loo tilmaamayo, kuwa kharribanna laga celinayo, iyo xuluulka mushkiladaha soo wajaha qoyska muslimka ah. Insha Allah duruustaas waxay socon doontaa nadwadaasi muddo 5 maalmood ah. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Bombe ayaa culimada ka qayb gashay nadwada u mahad celiyey qaybaha dhallinyarada iyo bulshaweynta ku nool gudaha Puntland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo runtii culimada iyo mas-uuliyiinta ka kala yimi gobollada kale ee magaalada caasimadda yimi inaan dhaho soo dhawaada magaaladiina iyo gobolkiina waa timaadeen. Marka afraad waxaan jeclahay inaan ugu baaqo mujtamacu inuu ka faa'iidaysto nadwadan culimadu ay meelaha ka fog uga yimaadeen oo ehelkoodii iyo xaasaskoodii iyo shaqadoodii ay uga yimaadeen inay uga faa'iidaystaan oo ay soo xaadiraan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo afka dowladda ku hadlayay ayaa dhankiisa ka warramay ahmiyadda ay nadwadaasi leedahay. Haddii Ilaahay yiraahdo nadwadu mawduuca loo qaatay iyo sida loo diyaariyey iyo meesha la dhigay intaba munaasab bay ku tahay waqtiga lagu soo beegay, waxa la rabaa dadku inay basiiro iyo aragti dheer ku qaataan su'aalaha
waxaad ogtihiin su-aalaha la diyaariyo nadwo kasta dabadeeda su-aalaha la diyaariyaa si kastaba ama dabadeeda ama dhexdeeda lagu jiray dad badan baa ilaahay ku hanuuniya wax badan ku qaato ku wanaagsanaada hase yeeshee sanad walba marka la gaaro dhammaadka bisha ugu dambaysa ee December ayaa sidan oo kale xarunta masjidka Al-Huda ee magaalada Garowe lagu qabtaa nadwooyin ciinkan oo kale iyadoo sanad walbana lagu soo beego marxaladda markaasi taagan Umar Soomaa Universal TV Garowe kulan dhexmaray hoggaanka dhaqanka ee gobolada Salal Awdal iyo Gebili ayaa waxaa laga hadlay amaanka deegaanka ama degmada Boorame iyadoo baaqna loo jeediyay xal lagu raadinayo dowladda Soomaaliland Cabdi Casiis ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Boorame ay maanta isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka gobolada Awdal Salal Gabile ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay kaga hadlayeen adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada gobolka Awdal kulankan salaadintu ay isugu yimaadeen ayaa daba socday mudaharaado maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaana ay dhalinyarada fareen ilaalinta iyo adkeynta amaanka degmada Boorama sidoo kale waxay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay geesteeda ka qayb qaadato deganaanshaha magaalada Boorama isla markaana ciidamada la keenay magaalada laga dulqaado ayna ku ekaadaan xariyaha ciidamada geesta kale waxay xukuumadda Soomaaliland ka dalbadeen inay uga hadho go'aanka iyo talooyinka ku aadan Sultan Abibakar Cilmi Wabar ka salaadin ahaanta deegaanada galbeedka Soomaaliland waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada haysta jiso haday dhalinyaradu ku xadda jaamacada la dhigan maayo masaajidda la gari maayo waa istajiya arrinkan xukuumaddu hadday annaga noo dhiibtay hanooga dambayso maalmo dhaweyd hawlaha dhacay mudaharaadaha dhacaya waxbaa la geliyay dhalinyarada waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah ee Sultan Wabar ku saabsan annaga ayaa gacanta ku dhignay annaga ayaa naloo dhiibay hawshaasi nabadgelyo ah ayaanu ku dhammaynaynaa annagaana gacanta ku hayna waa dhalinyarada weyn la fihinna nabadgelyo dhagaxu xabadda wax kama tare wabarna xabad ma ridin ciidamo ku soo duulaan xabadna ma ridi karo mana ridin teenna afraxa allay wuxuun baa la odhan wax doonaba ha la yidhaahay dowladdana waxaan leenahay idinku dabha abuurina reer Boorame anay ogeyn magaaladu maxkamada leedahay jeel bay leedahay waxaan leenahay durba qaboo qaadoo ba dheeragee annagu meel laga dheelay garan mayna iyagana la soo celiyaa leenahay waa ina dowladduna dhaafin waa ina shacabigaana inuu dhaafin weyn waa in duqayduna dhaafin cidina waa ina dhaafin weyn waxaan ku kulan ay soo qaban qaabiyeen culimada iyo odayaasha magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagaga dhawaaqay baaq nabadeed oo loo jeedinayo beelo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sanaag Maxamed Cusmaan Cabdinuur oo jooga Laascaanood ayaa warbixintan noo haya kan oo ay soo qaban qaabiyeen uqaal wax garad iyo culimaadiinka magaalada Laascaanood ayay uga goon lahaayeen sidii ay fariin adag ugu diri lahaayeen beelo walaalaha wada dagaa gobolka Sool oo colaadahoodu ay dib u soo cusboonaadeen ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay tira intaas ka badanna way ku dhaawacantay mashaqo dhex martay laba beelood oo wada dagaa koonfurta gobolka Sool iyadoo arrintaas ay ka duulayaan culimada iyo waxgaradku ayay waxay sheegeen inay ku baaqayaan in si shuruud la'aan lagu joojiyo colaadaas oo cusboonaatay isla waqtigana aan loo baahnayn colaad ka dhex dhalata beelo wada dega gobolkani Sool iyo islaaxa iyo wanaagga inay qaataan oo ay ku dadaalaan wixii dhacay inaan waxbar lagu darin intaasaanu aniguna waxa la yidhaahdo ku dareenaa walaalahayow aad iyo aad ugu dhegan nuglaada oo aad iyo aad ugu dhegan nuglaada oo nabadda ku fara adeyga oo islaamka magla oo walaalidii magla waxaanu leednahay dadka muslimiinta ilaahay dhiiggooda waa xaaraameeyey allah wuxuu leeyahay walaa taqtuluu nafsa allatii xarama allahu ilaa bilxaq wax soo noolaanayaana ma jiraan waxa weeye qofkii la dilay ma soo noolaanaya haddii boqol loo dilo waxaan leenahay ee shaqaaqada iyo dhibaatada iyo dhiigga dhulka lagu daadinayo oo ay ka dhalanayaan abaaro iyo ilaah bahaaro iyo dhibaato iyo cudurro khatarihi sida ay diintu inoo sheegtay hala iska ilaaliyo oo hala iska dhowro dadka muslimiinta dhiiggooda hala joojiyo soomaali ilaa inta isdilaysay waa garanaynaa wax maanta ay ka faa'iideen oo aan burburiyo dhibaato ahayni ma jiro inaad tii saddexdii walaaltinimo inaydi ka dhaxayso walaalo dhalasho walaalo islaamnimo iyo walaalo jaarnimo inaad itabatihiin haddaad ilowdaan walaaltinimadaas dagaal
محمد عثمان عبد النور تي في يونيفرسال لاس عنود قدوميا مامل كدك مدر دوسا مريبي قبل كجل كدود معلن عبد الرحمن علي كيد قرو أي واحد ودد وينها وقب باقي سجونا إن لقوا ذا شقية أمن غي النبضة محمد عبد الولي توحو أي وربحين تنا قصو دري مقالة دوسا مري مامل كدولة الصومالية دك مدر دوسا مريبي حرنت قبل كجل كدود أي وقب باقي شعب ككل دك مدر دوسا مريبي نعم مامل ككل شقية سيدي الله أتكين لها أمن غا كدب شري جرايد أو كقبتي قدها دك مدر دوسا مريبي gudoomiyaha maamulka dawladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud maxal Cabdiraxmaan Cali Maxamed geedo qorow ayuu arintan warbaahinta uga waramay in maamulka degmada iyo booliska iyo xaafadaha dhamaan aan iska kaashano sidii amniga loo soo lahaa ee magaaladu mar hadii hada wax aan dhacaan waxa u baahan tahay sidii hore oo saxda ku ahaayeen iyo meeshii waxay u joogeen laftirkeen lagu keeno فترچونه میسین هاد دیوانه ی مشکل دو ایچرتو هم نواس وی های عرض و آکی رفی عنتای لکین سه این مرکت کوبات عن حرق و مش اونو مرایی کسر علنه عفلو اسید ود سنادان این فرمشن که یهوش اسید ودین ودان بولس کن عمر و بودیار سی های این امن یه نبض سود و مشی و حکجران این خطان سید و کلی قدومی ها دکمه دو سمرای با عدل کیسی و تا aya waxa uu soo hadal qaaday warqada habeenkii xalay ay lagu daadiyay degmada Dhuusamareeb isagoo sheegay in ay ku raad joogan cidii ku daadisay waa mahsan tahay warqadahaas waan haynaa waa qalqalka magaalada la gelinayo qayb kamida magaalada waxaan rabnaa warqadahaas inaan idin sheegno alshaab magaaladan ma iman warqadana kuma dhaxdaadin mana iba karaan mana joogan haddii hadda xataa laga yaabo qof kamida fikirkooda inuu soo galana qof hadda warqad inuu daadiyo awood u lamaa warqadaha waxa daadiyay inkastoo hadda aanan xogti rasmigeedii hayno hadda ciidamada amniga ay ku daba jiraan oo raadinayaan dad raba magaalada in lagu kala qararo sumcad xumo magaalada ay ka baxdo oo la yiraahdo waxba ka jira arintaas ta dhiirigelinaya oo fulistayaala oo mushkiladaha warqadahaas daadiyay waana qabanaynaa insha allahu alshabaab yama shoo magaalada yimid iyo joogitaan oo hadda jooga midna ma jirto mar hadii horta dib u jiro waxaan la arki jirno dhan waa la helayaa tan iyo markii gacan ku haynta degmada Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sii soo tarayay baaq ku aadan sidii amniga iyo horumarka degmada looga wada shaqeyn lahaa isla markaasina ay isaga kaashan lahaayeen maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan dadka tuulada Lebiga ee degmada Jowhar ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan waxayna codsanayaan in gargaar loo fidiyo Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo jooga magaalada Jowhar ayaa warkaan u haya qoysaska ku nool tuulada Lebiga oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar isla markaana ka mid ahaa tuulooyinkii looga barakacay fatahadii ku dhiftay degmada Jowhar ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalado isugu jiro biyo la'aan caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan qaar ka mid ah waxgaradka tuulada ayaa warbaahinta uga warbixiyay xaaladooda xilligani habeenkii wax yaroo dad macnaha meelaha iska soo bartay wax uu qarafiyeen u baabareeyeen maana wax iskuul muuqdo oo dhisan oo muuqdo male guri ninkiisa wax loogu dhigaa waxaan codsanaynaa xoolihii maanta iyadoo biyaha nambar kiciyeen wax noo qabtay wax ayna san jirin haddana aan ku soo noqonay xaafadihii gurihii sidii loo maanta ay biyo u qaadeen u maqan yahay wali daadku u maqan yahay
إن إحنا ولا قبته بير نولا تبعه بيرسدي حافو قل أبو جراوي أبوه نلاسيو إسقال نولا سمايو وإحنا ولا ديسو ساسا عصينا عيل نولا نقول واحد برشة واحد برشة إسقال نولا سن مجر وعندت أديك المري يا رب بلد كاسم إسق آدم أومانا واحد حافظ الحذر إسقال كريس مجر وبعنا إسقال نولا ديسو مملكة برجع مركب بيانك عاية مملكة مملكة كوري وأنا أقولك هل قد منا هذا بيميد أنا كنا هذا نميد أن صدقنا حفظا تدوب بلغة كم غني حفظا تولد اللي بيجي أكفر تولد علم هذا عيل هذا بيجي لقى عمله بيا أو حن عبنا حافة وعندك عصير ناوي حن ولقى بكرة ولقى فتو قبل كشبة لا حافة ترسان هاي قولي نمسوق عن ذات أو حن ولقى فتو هذا إنه حن ولقى فتو عصيرنا ثم صدقنا تولد أو تولد تولد إيش يعنى ما عابنا أو تولد اللي بيجي يروي oo gobolka shabeellada dhex ka tirsan oo tuulada labaga la yiraa hool iyo hood mid aan haysano ma jirto wax nala qabta oo haba yaraatay ma jirto hanti waxaan lahayn biyo iyo dadba iyo maalba biya barakacshay wax nala qabta oo hadaan amba mid hore amba mid dambe ma jirto hay'adda Soomaaliyeed dalka ee dibadda ha joogaan inaan wixii oo dhaqaalaha gobolka shabeellada dhex aqoona joogto waayela joogo wax taagoliya joogo anigu dadka saboola u baran yahay wax haba yaraatay loo qabto oo maanta ku nugu been cil kar ma jirto ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dalkay dibadda ha joogaane inay wax noo qabtaan inay hay'adda samafalka gacan culus gacan ma fudud gacan ma garaabo noo qabtaan iskool waan rabnaa waxaan ku iri waxaan rabnaa dugsi biyo waxaan kula biilaanaan hayso waxaan u baahanahay dugsi oo iskool biyo wax walba dawooyin taqtar umulso waxaan u baahnaayn male dadkani ay fatahaaduhu horay uga barakiciyeen hoygooda ayaa ka codsanaya dawladda dhexe ee Soomaaliya maamulka gobolka Shabeelaha dhexe qurba joogta Soomaaliyeed hay'adaha samafalka inay la soo gaaraan kaalmo bini'aadanimo iyo cilbiyood oo ah kan ugu daran baahidooda xilligani Ismaaciil Cabdulle Sabriye Universal TV Jawhar deeq lacageed oo laga soo ururiyay ama laga soo diray dalka Australia ayaa waxa la gaarsiiyay danyarta gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Kariim oo jooga bilad xawa ayaa warbixinta noo haya. Warkaasi mar dambe aad maqashiin doonaa gudoomiyaha iyo qaar ka mid ah maamulka jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa waxay beeniyeen warbixin lagu soo qoray wargeyska National News ee ka soo baxa waddanka Uganda oo lagu sheegay in Soomaalidu isticmaasho wadooyin badan oo qalada. Cabdi Fataax Jaamac Mire oo Kambala jooga ayaa warbixinta noo haya. Maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa war saxaafadeed ay ku qabteen xarunta xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ay ku faahfaahiyeen warbixin bishii hore lagu soo qoray wargeys ka soo baxa dalka Uganda. Warbixintaasoo dhaleecaynaysay dadka Soomaaliyeed ee ku soo dega dalka Uganda waxa ugu horreyntii ka hadlay xiriiriyaha xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Mudane Khalif Maxamed oo ku soo dhaweeyay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne hadalladiyoodina waxaa ka mid ahaa arrimo isku soo jiitamaya ayaa ka dhacay waddankan Uganda laakiin arrinta ugu muhiimsaneed ee aan rabnaa maanta inaan naqdino waa arrin ku soo baxday journal liira Red Paper ka soo baxa waddankan oo journalada mucaaradka uu ka mid yahay arintaasna ay tahay arrin Soomaalida Uganda lagu jaafay ee lagu tilmaamay in yihiin dad argagixis ah lagu tilmaamay ee markii inteeb ay ka soo digaan dadkan inteeb ka soo dogay dhamaantood waxa lagu tilmaamay in yihiin dad argagixis ah dadkaasna ay dad qaas ka sii qaadaan ee laboorka dad qaas ay ka sii qaadaan ee laboorka een u dusiyaan ama geeyaan een waddanka Kenya marka arrinkaas arrin qaas ahaan ma aha arrin shakhsi ku kooban ma aha waa arrin Soomaalida dhamaan ee waddanka Uganda ku dhashay ee kuwa qaxootiga ah ee kuwa qaxootiga ahba dib u keenay ayay noqotay arrinkaas marka een muddo ayaa investigation ee baartan lagu hayay wixiina waxay noqdeen wax aan sal iyo raad toona lahayn ayay noqdeen een anagana waxay noola muuqatay maanta inay tahay maalintii ee la beenin laha dadkii ka dambeeyayna talaabo in la qaado ay tahay journalkaasna cidii qortay iyo meesha laga qoray waxa faahfaahin doona jeermanka Soomaaliga muuntu Xuseen Abuukar Xasan Soomaalida waddanka ku nool waxa weeyga ilaa waxa lagu qiyaasaa 35,000 oo Soomaali ah haday yihiin qaxooti haday yihiin maareeyta dad ganacsatay student arrintaasay tan waxay ahayd nasiib xumo journalkaasi to lagu soo qoray ninkasta oo Soomaali waddanka soo gala
waxa ku qoray journalka sida aad arki doodin shaashada journalka waa midkan journalkan waxa ka soo baxay wadanka Uganda oo journalada soo wadanka soo baxay ay kamid yihiin marka dhibaatooyinka maanta anaga keentay in aan la hadalno idaacada waxa kamid ah waxa maanta Soomaalida Uganda ku nool dhibaatooyinka soo food saarta dadka gaar ahaan dadka wadanka soo galayo waxaan horena aan u beeninay hadaan jaaliyada Soomaaliyeed ee wadanka Uganda ku nool hore ayaan u beeninay waxaan ku beeninay in arintaas waxba aysan ka jirin dawladda Uganda ee wadanka martida aan ahayn in baaritaan ay sameeyso marka waxa muhiim ah waxa ku qoran saxaafad inay journalka uu soo qoray safiirka Soomaaliya ee wadanka Uganda ayaa ku qoran sida ka muuqata beejka hore sida ka muuqata arrimaha maamulka jaaliyada Soomaaliya dalka Uganda ayaa maalmihii ugu dambeeyay ahaa mid qilaaf ka taagan yahay Cabdifitaax Jaamac Universal TV Kampala Uganda deeq lacageed loo soo diray dalka Australia ayaa waxa la gaarsiiyay danyar ku nool gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kariim oo jooga balad Hawaii warbixinta noo diyaariyay Waan Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia magaalada Melbourne xaafadda Warabi oo ay wakiil ka tahay Faadumo Shafiic Cali ayaa deeq lacag oo ku talgalkeedu yahay in la gaarsiiyo qoysaska ay saaruurta agoonta danyarta iyo qoysaska dhibaateysan ay ku nool Gedo waxa ay ku soo direen TV Universal xafiiskiisa Gedo iyo ururka adeega bulshada Gedo deeqda lacagta ay ka timid Soomaalida Australia ayaa gaaraysa $2,000 Mareykanka waxana ay ugu talagaleen in qoysaska haysta agoonta dhibaateysan iyo qoysaska tabarta yar in $20,000 la siiyo $100 Mareykanka sodan iyo afar qoys ayaa la gaarsiiyay deeqda lacagta waxaana qoyskiiba uu qaatay lacag dhan $100 inkastoo jaaliyada Australia ay soo dhiibeen lacag dhan $2,000 waxa $1,400 ku daray ururka adeega bulshada Gedo isaguna qaybtiisa ka qaatay caawinta bulshada baahida nololeed qabta deeqda lacagta ayaa la gaarsiiyay qaar dadka ugu nool liita ee u nuglaaday duruufo nololeed ee haysta waxaana ay sida ay u badan yihiin ay ahaayeen haween ay nolosha qoyskooda iyagu ku tirsan tahay qaar waxa ay qabaan xanuunka suuxdinta kuwa uma dhameystirin lixaadkooda inna waxa ay qabtaan iyo cid caawisa ma jirto waxaas xusid mudan in iyagoo xaaladaha ku jira aysan haddana marnanasan oo waxa ay si walba u baadi gooba nolosha qoyskooda qaar way dabarsadaan kuwa way xamaashaan qaarna waxa ay isu dhiibeen nolosha oo waxa ay beeleen aragii sida idii muuqata waa haweenay nolosha qoyskeeda ka raadinaysa dhismaha guryaha oo waxay wax ka dhistaa dhismaha dhagaxa ah waxayna xaaladaas u wajahdaa si nool maalmeedka caruurteeda ay u hesho hadda soo oomaalin farxadeed oo waxay haysataa lacag $100 ah oo waa la ugu soo dhiibay adoomadiisa waxaana ay qoyskeeda oo ka kooban 10 caruur iyo iyadu ay u tahay xoogga u dhaqdhaqaaqa waxaana hooyadan iyo kuwa la mid ahba ay u duceeyeen haweenka ay wakiilka ka tahay Faadumo Shafiic Cali ee ku nool Cariga Australia TV Universal oo isoo gudbiyay baahidooda iyo ururka adeega bulshada ee ka qayb qaata caawimaadkooda aniga Ilaahay baa ilaahay caruur aan aabo qabin baan koriyaa waxbarashadoodana ay kaliya saaran tahay biilkoodana uu kaligay saaran yahay ilaahay iyagana ha noo barakeeyo kuwana soo xasuusteen allah noo barakeeyo balse maxay ahayd sidaydo aniga iska jiroole ama ogey ma caruur badni aniga saddex cunug baa ii joogta ana istaa toddoba cunug oo agoon ah oo aan la mooyaane qof kale oo bil aadanahi wax ugu taraajirin oo iskuul rabta oo dugsi rabta oo madrasa rabta oo ardaya anfaca wax kasta rabta buug rabta oo qalin rabta waxaan salaamayaa gabdhaha walaalahay lacagta noo soo diray noogu deeqay oo deeqda noo soo diray yaan u duceynayna jannada firdowsa yaa jannada firdowsa noogu duceynaya cadawgana allah ka qabta birkoodana qiyaama allah gaarsiin amiin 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 walaahi barakaato aniga caruur agoon aan haystaa in diwaal idaa meeshaan deganahay dhagax baan ka shaqaystaa alxamdulillah rabbil caalamiin waana mahadsanyihin gabdhaha noo soo diray lacagta ayo 14,000 ka mahadsan ii owlaadooda janna fardood lan ku ogahay waxaan idin sheegayaa abbaayo ani waa indhala ahay waxaan haystaa lix caruura waxaan ti ahoon haystana ma laha waana idinka guddoomi lacagti shiina xasan cali waa guddoomiyaha ururka adeega bulshada Gedo Faadumo Shafiic Cali ee u horeyso aad baan uga mahadcelinaynaa markaan aragnay baahida meesha taallo iyo dadka agoominta ah ee qaarkood curyaamada yihiin qaar ee indhala yihiin qaar ee aad u dhibaateysan fulba waxaan gaarsiinay lacag $100 ah ururkana wuxuu ku daray lacagta ayada ay gabdhaha soo dhiibteen ee $1,400 Maxamed Cabdi Kariin Universal TV Qabalad Hawo tartan orod sanad la ah oo ay qabanqaabisay jaamacadda dalka Djibouti oo ay ka qayb galeen qayb ka mid ah jaamacadaha dalalka Geeska Afrika ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Djibouti Axmed Cabdi Kariin Maxamed ayaa warbixintaas nooga soo diray dalka Djibouti
orodkan oo ah mid sanadla ah ayaa waxa soo qaban qaabiyay jaamacadda dalka Jabuuti waxaana ka qayb galay dhowr jaamacadood kuwaas oo ka kala socday dalalka gobolka Geeska Afrika sida Kenya, Ethiopia iyo arday ka kala socotay jaamacadaha Muqdisho iyo Hargeysa iyo jaamacadda Jabuuti oo iyadu tartankani qabatay waana tartankani orodka furay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Ahmed iyo gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan orodkan ayaa waxa uu ka koobnaa dhowr qaybood 10 kilometir oo ragga iyo 5 kilometir oo hablaha ah iyo waliba tartan kale oo kaasi garab socday oo ah dadka baahida gaarka ah leh ama lixaad kala orodkii 10 kilometir ee wiilasha ayaa waxa ku guuleystay arday ka socday jaamacadda Ethiopia halka kaalimaha labaad iyo saddexaadna ay si soo taageen arday u ordaysay jaamacadda Jabuuti 5 kilometir ee gabdhaha ayaa waxa ku guuleysatay gabar ka socotay jaamacadda Ethiopia halka kaalinta labaadna ay gashay gabar u ordaysay jaamacadda dalkani Jabuuti kaalinta saddexaadna waxa ay si soo taagtay gabar u ordaysay jaamacadda Nairobi ee dalkaasi Kenya sidoo kale orodkii dadka lixaad kala oo isna kaasi ka garab socday ayaa kaalimaha hore dhamaan waxa ku guuleystay orodyahanka reer Jabuuti ah ardaydii orodkaasi kaalimaha hore ka galay ayaa la gudoonsiiyay amaalmarintooda waxaana kulankii amaalmarinta lagu gudoonsiinayay oo ka dhacay gudaha jaamacadda Jabuuti ka qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dalkani Jabuuti Nabiil Maxamed Ahmed iyo gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan oo isagu jaamacaddiisu ay tartankaasi soo qaban qaabisay iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Jabuuti markii uu kulankaas abaalmarinada lagu gudoonsiiyay dadkii tartankaasi kaalimaha hore ku guuleystay oo soo dhambaaday ayaa waxa saxaafadda faahfaahin siiyay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Nabiil Maxamed Ahmed isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay tartankani ayna rajaynayaan inay sii hormariyaan sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan ayaa saxaafadda u faahfaahiyay orodkan iyo muhiimadda uu leeyahay jaamacadiisa iyo waxyaabaha ay ku fakarayaan sanadaha soo socda maadsan tahay wax weeyaan waa saad sheegaysay waa sanadii sideedaad ee qaban qaabineyno orodkani orodkan oo doonayna inuu noqdo wax caalami ah oo jaamacadaha adduunka dhan ay maadaan maanta waxa aad u joogay waa gobolkan maxaad Geeska Afrika ha ahaato Soomaaliya Ethiopia Kenya jaamacadaha soo ka soo qayb galay oo si aad uga soo qayb galay ardaydu maanta inta ordaysay way ilaa 600 arday ayaa ka soo qayb gashay orodkaasi oo maanta reer Jabuuti ay caadisteen taasoo caadadaas oo ahna caadadii reer Jabuuti lagu yaqaan dhinacan orodka ha ahaato taariikh ay ku leedahay annaguna taaban doonayna jaamacad ahaan inaan maanta aan soo saarno ardaydan aan ku dhiirigelinno sida orodkaasi ay tartamada caalamiga ay uga qayb gali lahayeen waxaan doonayaa oo kale inaan ku mahadiyo dhinaca booliska oo abniga aad u adkeeyay orodkaas oo sanad walba jooga kuwan kale ciidanka kale demisku iyaguna nala jooga oo ambulance ahaata amba wixii kale gaadiid loo baahan yahay nala garab joogo anagu ku mahadsan yahay waxaan doonaa inaan ka dhigno orodkani orod ajandaha ku jiro heer caalamiya oo sanad walba jaamacaduhu ay ka soo qayb gali karaan Ahmed Cabdi Kariin Maxamed Universal TV Jabuuti dalka Kenya ayaa wuxuu albaabada isugu dhuftay 510 hay'adood oo aan dawli ahayn non-governmental organizations oo ay ku jiraan 15 lagu eedeeyay inay kaalmeeyaan argagixisada kuwaas oo qayb ka ah hawlgallada amniga la xiriira kadib weerar isdaba joog ah oo loo geystay dalka Kenya sida ay sheegeen maamulka dalka Kenya guddiga isku xirka hay'adaha aan dawliga ahayn ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen maanta in qaar ka mid ah NGO-yadaasi noqdeen kuwa loo adeegsado welina wada faldembeedyo ay ku jiraan maalgelinta argagixisada Kenya iyo kuwa Geeska Afrika magacyada 510 hay'ad ayaa waxaa ku jira kuwa badan oo ah hay'adaha gargaarka iyo ku guuldareysay suulinta xisaabaadka maaliyadeedka ama xisaab xirka dawladdu waxay xayirtay xisaabaadkii ay bangiyada ku lahayn hay'adahaasi waxayna kala noqotay sharciga ay ku joogan dalka shaqaalaha shaqeeya ee dalka shaqeynayay baarlamaanka dalka Kenya ayaa wuxuu meel mariyay sharci siinaya hay'adaha ammaanka iyo wardoonka waddankaasi awood dheeri oo ay ku jirto kow inay xaq u leeyihiin in dalka lagu tuumo falalka argagixisada inay xabsiga ku hayn karaan muddo 1 sano ah waxaa kaloo ka mid ah in taleefanada ay dhageysan karaan ogolaanshalaan maxkamadda iyo inay suxufiinta looga baahan yahay inay fasax ka helaan booliska ka hor baaritaanka ama faafinta wararka la xiriira arrimaha argagixisada gudaha
bilowgii bishan ayaa waxaa xilka laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidamada booliska ee dalka Kenya. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Tehran idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.